soo dhaweynaynaa ee gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Waare. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Jacayl, dadku Jacayl ee gudoomiyaha kusoo dhawow ku leenahay. Muuse waxaan leeyahay, Muuse waxa uu ku leeyahay Lambrecee, ha soo la gooyin iska joog. boqolaal ka mid a taageerayaasha isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ayaa si weyn caasimada labaad ee Soomaaliland ee Burco ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID injineer Faisal Cali Waraabe. taageerayaashan ayaa gudoomiye Faisal Cali Waraabe kaga hortegay duleedka magaalada Burco. gudoomiyaha iyo waftigiisa ayaa loo soo galbiyey sharciyada waaweyn ee magaalada Burco. dadweynaha magaalada Burco oo sita astaamaha gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa gudoomiyaha kusoo dhaweeyey magaalada Burco. Faisal Cali Xuseen, waxaan leenahay Faisal kusoo dhawo gobolkaagii, gobol lagaa jecel yahay baad imanaysaa, aad baan usoo dhaweynayaa. Maanta waxaan ku sugannay Burco, waxaan soo dhaweynaynaa tiiraha Soomaaliland ka mid a, udubada Soomaaliland ka mid a, waxaan soo dhaweynaynaa aabihii Soomaaliland, waxaan soo dhaweynaynaa aabihii siyaasadda, waxaan soo dhaweynaynaa mujaahidka halyeyga, waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, gudoomiyaha isbahaysiga labada xisbiga mucaarad Faisal Cali Waraabe. labada xisbi mucaarad aanu rajaynaynaa inuu noo noqon doono madaxweynena gaarsiiyo doorasho haddii lahay ka dhigo, maadaama waddankii qasmay muuse biixina diiday inuu waddankii hor iyo daba u kala socdo. waqtigii doorashada la qaban lahaana dhammaaday, imikana aanan wax rajaa ka qabin. kolley bishan iyo bisha ku xigta taana wax doorasho dhacaya. waxaanu rajaynaynaa in uu noo gaarsiin doono heer doorasho oonu ku dooran doono madaxweyne ku meel gaara. Faisal Cali Waraabe inaan ku soo dhaweyno oo si mug iyo miisaan leh aan ugu taagnay ilaa maanta ayaan halka ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha ruuxigaaban halka kusoo dhaweynaynaa. maanta halkan waa maalin weyn. maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyihii xisbiga UCID injineer Faisal Cali Waraabe, ahna gudoomiyaha isbahaysiga. aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa magaaladii Burco, si fiican bay ugu faraxsan tahay. injineer Faisal Cali Waraabe oo la hadlay shacabkii soo dhaweeyey ayaa uga mahadnaqay sida weyn ee milgaha leh ay u soo dhaweeyeen, waxaana uu yidhi ku faraxsanahay soo dhaweyntan aanan filayn. maanta ayay igu timaadeen, baan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalayaal. walaali ma jira, maaha imika waqtigii maaha, ololaha maaha. waxaan u yimi halkan inaan jaamacadda alfa oo beri taqaana jabinaysaa insha allahu tacaala inaan ka qayb galaan ugu yimi. maan filayn dee arrintan hadda ay soo dhaweyntan aanan filayn, waa ku mahadsantihiin. dee waxaa la yidhi Faisal Cali Waraabe markuu yaabo Burco ku soo ordaabaa la yidhi, markuu yaabo Burco waxa weeye waa xareeddii Soomaaliland weeye. Burco xareeddii reer Soomaaliland weeye walaalayaal. waan ku faanaa Burco waxa weeye halyeeyada Soomaaliland taariikhda galoo dhani waa reer Burco ay ahaayeen wixii taariikhda galay 189 walaalayaal. waa halkii calankeena dib ula soo noqon weeye walaalayaal. halkani waa halkii SNM ee kow ka bilowday halgankii dib xareynta 72-kii May 1988 walaalayaal. walaalayaal waxaan maanta idinkala dardaarmayaa walaalayaal, dalkeena maanta meel xubuu marayaa. ilaahay inuu inaga badbaadiyo, horta aamiin dhaa subxaana wa tacaala. ilaahay nabadda aynu haysano iyo walaal rajada aynu haysano oo Soomaaloo dhan aana hayso layna majiiranayo walaalayaal, iyo nabadda ilaahayna si ilaahay noo adkeeyo walaalayaal. horta ogaada walaalayaal waxa weeye qabyaalad xun oo ka socota xagga madaxda ayay dalkii maraya walaalayaal. qabyaaladu ha dhacdo walaalayaal, wixii Soomaali kala saara ha dhicin walaalayaal. walaalayaal maalin dhaweyto waxaan ka hadlay anaga isbahaysigu, horta isbahaysigu maaha isbahaysi qabiile, waa asxaabba wey, waa labo xisbo mucaarada walaalayaal. labo kun iyo shantii anaga iyo kulmiye ayaa saas oo kale ugu heshiinay oo shirgudoonkii qabsanay walaalayaal. markaa walaalayaal qabyaaladan uu madaxa nagaga qoray Muuse Biixu leeyahay waa isku reer walaalayaal. waa beena waxaan nahay mucaarad, waxaan ku abtirsanaa mucaaradoo dowladdaanu toosinaa waxa weeye doorashadii dhacday marigii dhaweytay is dul saareen walaalayaal. waxa 7 magaalo ugu waaweyna eed ah 7
لما ميرو قرا ايه لين مقالة ساكل ميه والبربرية يقبيل بوي ولا ليال ولا ليال لبدا مركز شاقي مركز شاقي انا دين لبدا مقالو لي ميردو دي مبريش بو سميسانية مقام يالد بانكو هذا ولا ليال وحي بي بدلين واحد حاش ميش مكو وسطا dad qabiyada doonto ama qabiyada ay ku tagaaneen waxa ay gabiile xaal si de gabiile waxba ka sheegay muusa ka sheegay waxba kale sheegay muusa ka sheegay muusa mu faamay anagu ma shan baaleen isla labo leeyahay de gabiile wax ka sheegay maya dad barbara wax ka sheegay maya dawa horta dad saas um dadka u xumaaday dadkeeni saas u xumaaday wadada xuna hadayn marno Soomaalida nabada ku jirimaysa waaya waan u tala waxa waxa tii dhalinyaro دانياراتي مستقبل باو بهانتي ولا يا ميا بيا ليد سيا ميا شا ميا تعليم بلا شا ليد سيا ميا عافية بلا شا ليد سيا ميا الليل بلا شا ليد سيا انت واحد وهو واجب دولة ليد انت وينو كبني واحد لكن هاي سيا نبض يوحنا هاي سيا رجع نكون ولا رجع إلى رجع كذا كم بابي سبحانه وتعالى بدعوا وين أنا واحد ليه ما إلى واحد كبني سبحانه وتعالى إنه إلهي عقلي في السعود يا موسى إلهي إلهي سبحانه وتعالى موسى حلبا صارني إن أنا ندل كاسي إن يسا حايم با إلهي كبر يا سبحانه وتعالى مالك واحد يسكنت وقعت ورا ليال دورش هدين دل كان كدع ويدين مدح ويدين كدع ويدين سو مالي الخطر بي قليسة سو مالي لان خطر بي قليسة مين أو قلانا مين أو قلانا مدح ويدين وشرع النقلون ويسوي نقضوا كوميشن كي نقضوا ونقضوا مقالة محكمة دي نقضوا ونقضوا قدي دواجريتا نقضوا ووحكا استوى نقضوا مين وكاق برضا صدح نقضوا ترتمي لان نحايا مين ويان كاو قالان إلا نقض نوي يوريو يا سايلة وسايلة وانو سيمن نحاي هذا صور دالي أنه يعلف كيسا كاقاضي إن شاء الله تعالى